أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك و سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوقع سبتهاي مع السند كسو دواد ورك سبحان مي أعلن سيدة ميديا وصبح نمار أربعة خطبة حساسية نوصو سعدو فضلاً نلاتشوك وكما الليحدان جيركا سيدتان كمليان هايستا يمسوك ماسوك حوكم كوكاعي ابتغى مدحوينا وقت يكاد عي محمد عبدالله فرماجو تليا عينك بوليس كصوماليا اهنا قدوميها قدق امنك دورشوين كددبان جنرال عبد حسن محمد حجار ايان نقضي الليحدان جيركا سيدتان كمليان ان مدأها كسميي برشاد قار ايا سويدين ايا انتاس او لعاق اهالكي ايوكا كيني جنرال حجار لعاق تاسوحا او كسميي مدكا يرسد احسن دوت جنرال عبد حسن حجار انت لغا سوغي يسوغي دا امنيغا دورشوين كا ايوكو مشغولي بوكا هانتيدا قرنكا ورنكا ماها يو حالة دا امنيغا دالكا افري لباتنكا ساع وحا او امنيغا يساكو سوغا غرانكا ديارة دا هاقار اهان اوتيلكا دكالي او اي غعانتاكو هايان عيدا مدى ميدوغ افريكا ياميسوم جنرال حجار قوباها او لعاك تاسي كسميي وحا كميدا ilo dhaqaale oo ka sameystay dekedda Muqdisho airport-ka Aden Cade fulinta dhulalka la soo xukumay si gar iyo gardarba ahba warqada dambiga aanta gaar ahaan kuwa la siiyay musharaxiinta aqalka sare General Hijjar wuxuu sidoo kale qaab musuqmaasuq ah ku bixiyay tababarada booliska la siiyo gaar ahaan kuwa dibadda ah iyo miisaaniyada loogu talagalay howlgalladooda ilaha dhaqaale ugu badan General Hijjar ka soo gashay lacagtaasi aadka u xoogan waxa kamid ah حرون تسي اي ديدا هل تاسو لغو قياسي ان بشي اي كسو غشو لعاق دن اما او دحيسا بقول كن إلا لبا بقول او كن او دول كمريكن كا لعاق تاسي واحا بولشادا او سو اديك دون تي لغو دعا قاب فرسميسان واحانا كوكا اه انو امركو بحيي ان موادن والبا او باهدو ورقادة دن بلاان تاهي كو قصبان يهي ان غوب لغو داو او مصور رادا او اساقا كدح فورتاي حرون تسي اي ديدا او كسميستي مصور كتايس رادا اه يدا او ديدي استعمال كاسور ميل كلا لغا سو داباعي hadda ka hor ayay ahayd in bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho ay cabasho xoogan ka keenay isla markaasina warbaahinta u sheegeen in halkaan ay musuqmaasuq xoogan ay ka jirto hadii qofka sawir hor u soo sameeysto ama uu ka soo qaato meel kale markii xarunta uu CID-da soo galo lagu qasbayo in uu hal sawir ku galo lacag aad u farbadan haddaba dhamaan lacagta ka soo gashay dhamaan ilaha dhaqaale ee aan soo xusnay kuma dhacaan qasnada dawladda oo ay maamusho oo waxa si toos u qaatay General Hijjar wuxuuna saraakiisha ku qasbay in lacagaha lagu keeno si kaash ah oo gacantiisa lagu wareejiyo si ay halkaasi ku lunto wax alle wixii raad ah oo isaga soo galay muddadi uu xilka hayay General Hijjar waxa aad u sara kacay musuqmaasuq ciidanka booliiska maadaama uu taliyihii ugu sarreeyay musuqmaasuq uu ka dhigtay dhaqan oo weliba qarsooneyn wax celinayana saraakiisha iyo ciidanka booliiska ma jiro iyadoo la og yahay in ganacsatada laga qaado lacago badan sidoo kalena bulshada lagu baado baraha kontaroolada haddaba sidee baa lixdan jirkaani muddo ka yar saddex sano dhacay 80 milyan lagu aaminay amniga qaranka siiba amniga doorashooyinka dalka waxaana isweydiin madaxweynaha waqtiga ka dhacay maxamed cabdullaahi farmaajo oo sheegay in dawladdiisa juhdi ku bixisay la dagaalanka musuqmaasuqa inuu musuq baaxaddaas leh uu ku kacay dalyaha booliiska oo ah mas-uul isaga uu magacaabay ma musuqmaasuqiisa ayuu raalli ka yahay hadduusan raalli ka ahayn muxuu wax uga qaban waayey dhinaca kale wakiilka qaramada midoobay oo gaaray magaalada baydhabo kusimaha madaxweynaha ahna guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka koonfur galbeed dr cali saciid fakhi ayaa qasriga madaxtooyada magaalada baydhabo ku qaabilay wafdi oo hogaaminayo kaaliyaha xogayaha qaramada midoobay ee afrika marwada lagu magacaabo akaya robe iyo wakiilka qaramada midoobay ee soomaaliya james swam waxaana shir ay la yeesheen guddiga doorashooyinka koonfur galbeed shirkaasi oo looga hadlay dardargelinta doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee laga soo dooranayo koonfur galbeed waxaana warbixin ku saabsan diyaar garowga doorashada laga dhagaystay guddoomiye ku-xigeenka guddiga hirgelinta doorashooyinka mudane Nuuraddiin Ibraahim Aadan wuxuuna u sheegay in ay si wanaagsan ay ugu diyaar garoobeen qabashada doorashada federaalka Soomaaliya dhanka kale wafdiga ayaa aad u bogaadiyey goobaha ay qorsheeyeen in lagu qabto doorashada iyagoona bogaadiyey diyaar garowga wanaagsan ay ugu jirto koonfur galbeed qabashada doorashada xildhibaanada federaalka Soomaaliya fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media fadeexada culus ra'iisul wasaarihii hore ee dalka ahna musharax u taagan xilka madaxtinimada qaranka xasan cali kheyre ayaa magaalada muqdisho loo soo geliyey lacagta madow oo uu rabo in uu ku galo doorashada soomaaliya lacagtaasi qayb ka mid ahay waxaa gudaha airport-ka ku qabtay ciidamada nisa lacagtan ayaa la sheegayaa in ay ka timid dowladda imaaraadka carabta oo rabta in dalka meel xun la gaarsiiyo isla markaasina lacagtaasi madow lagu farraqo dowladda soomaaliya sidan oo kale ayay sheegtay in bishii abriil ee sanadkii 2018 ay gacanta ku dhigtay lacag ay dowladda imaaraadka carabta ka soo dejisay
قرون كديارة لها أذن عدة إما قال له مقدشة تاس أو كنتي إنه حمادو حرير كلام هذا دل وحين إمارات كعرب تجوجي سيتابا برادي أي سنجر تي عيدا مدى صوماليا إيادو سيدو كلي حيرتي إسبتال سيلا عقل آن أهيد دبك اللوغو داوين جري أو كويا لما قال له مقدشة حسن علي خيري أيا أها سد حسن الرئيس الوزارة هدالك وحا أون الدالك كجيستي دنبيا أدو فربدا وحا أون الدباتي يي شعبك صوماليا سيدو كلا وحا وكوحد قدبي دستور كدالك إيا مسوق ماسوق حوقا أيو سميي دادك صوماليا دوحي وضح السوستان قلادات كي كدعي سد حدي سنة اي وحيكا هاي ريز الوزاري هوري حكومة فدرال كحسن علي خيري حدي انا على نسيد الميدي انا هاي واربحين تينا ماها عادفت اي وامد ان كتل ما مينو سياسيقا قلدما وان لو شيقا قلادات كي سأي وحيابها كقلدما اي بلان كي او قاضي ان او فلي وايو ووح ان سورة قل اهين ان او سي قلدن اساقا قادعيو إنو واح قبطي قلادات بدن أياكا دعاي حكومة دي حسن علي خيري أو أيتا مديهين كو حد قدوب كسياسيين تا صوماليات سيكستبها آتي دقال قبيه هور الرئيس الوزاري هور دالكا أيا إمنك واحا ودونيا إنو أمد صوماليات سعر برر كوري دي إسلاماركاسين اللا عكتا مدو أو كسو غلط دورة شلط دالك إسلاماركاسين أو قيبيو دادك سوشيال ميديا كتاغيرو ورياشا شعبك صوماليات دادك مساكين تبرك عياشا حلبانا دا اسلامر كاسنا وحاو دونيا ان او دالك مدحوين كنقضو تاسنا مر هورا ايا لغا دعيشتي ان او مرنب دالك كنقون كرين مدحوين قران دينا عكلا قدiga حالنتا غلافاتك او غوانكا سو ساري كورسيغا مهدي قوليد قدر اي مرنكا حوغان دليي قدiga حالنتا غلافاتك دورو شوينكا ايا غوان رسمي ايكا سو ساري دعوة دي لغا قدبيه كورسيغا غلاها شعبك اي دوان لو دورت ريز الوزارة كو حيغاينكا دالكا حكومة دا فدرالكا سو ماليا مهدي محمد قوليد قدر قدiga ايا شيغاي ان كورسيغا غلاها شعبك ايو كو سو بحي ريز الوزارة كو حيغاينكا دالكا مهدي قوليد لو مري هبراع صح سيداسنا انصح وكو يهي قدiga ayaa sheegay inay baaritaan dheer ku sameeyeen dacwada uu soo gudbiyay xilibaan Hussein Arab Ciise oo horay uga fadhiyay kursigaani isla markaasina aysan jirin wax ka qaldan habka loo maray doorashada kursigaani qoraal kooban oo ka soo baxay gudiga ayaa lagu yiri gudiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ee dawladda federaalka Soomaaliya 2022-2023 isagoo fulinaya qodobka koobaad labaad iyo afraad ee ku xusan xilalka iyo waajibaadka ee habraaca lagu dhisay gudiga oo soo baxay 1 October 2023 cuskanayna heshiiska odayaasha dhaqanka iyo cadeymaha gudiga loo soo gudbiyay wuxuu go'aamiyay koow in hanaanka loo maamulay doorashada kursiga lambarkiisu yahay hob 239 uu yahay mid sax ah oo waafaqsan habraaci loo dejiyay doorashooyinka dadban 2022-2023 sidaas dadeed waxa uu ku wargelinayaa gudiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal in ay u fasaxan yihiin laga bilaabo maanta ku dhawaaqista natiijada rasmiga ah ee kursiga lambarkiisu yahay 239 talaabadan ayaa ka dambeysay kadib markii xubnaha gudiga uu dacwad u gudbiyay Hussein Arab Ciise oo kursiga ku fadhiyay 4 sano ee la soo dhaafay taas oo ugu dambeyntii go'aan rasmi ah laga gaaray waana sharci kursiga uu ku guuleystay Mahdi Guuleed Qadar dhinaca kale madaxweynaha madaxweynadkiisa dhamaaday ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa munaasabad ku qabsoomtay madaxtooyada qaranka waxa uu kaga gudoomay waraaqaha aqoonsiga danjirannimo safiirka cusub ee jamhuuriyadda Finland u soo magacaawday Soomaaliya mudane birka danjiraha dawladda Finland mudane birka ayaa madaxweynaha jamhuuriyadda la wadaagay dambaal iyo salaan uu uga siday dhigiisa jamhuuriyadda Finland madaxweynahaasi madaxweyne farmaajo danjirahaani ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Finland kaas oo ku dhisan wax wada qabsi iyo iskaashi waxa uuna danjirahan bogaadiyay horumar ballaaran ee dawladda federaalka Soomaaliya ay ku tilaabsatay isaga oo madaxweynaha uga warbixiyay dadaalka uu ku bixin doono adkeynta xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal. daawadayaasha ku xiran calansida media waxaan markaan ogeysiinaynaa in ay ka dhiiban karaan fikirkooda ku aadan halkii uu ku dambeeyay kiiska igraan tahaliil ra'iisul wasaare maxamed xuseen rooble in muddo ahay wacab ku maray in kiiskaasi meel ugu soo hari doono kadib markii uu la heshiiyey madaxweynaha waqtigii ka dhacay farmaajo kiiskii gebi ahaanba waa u duugmay sidoo kale doorashada boobka ah ee somaliland kursiga lagu haysta mahdi guuleed oo ah saaxiibka weyn ee farmaajo
فرماجي تيم كيسا دورا شرح اللي بانا دا فدرالك سوماليا مياي بابي دونان محا كودا عاي ميلوغا مشرحين تا معاركا فضلا رأيي غاق سودي وسدح دقيقة كسو كوب عديقو كبلابا يمقع عاقا يعلن سيدا ميديا كدب نسيب هداد ويالا توقوان سودين دونا هدو اللي راهدو وامها سنتيين سيدا شرفت له ادمر والبا رأيينا وصل ديبتان على سيدة ميديا أذنك أيان إذن شقينينا عدكينا وحان قارسينينا ميلكستا الله وطلقلي فضلا نلجو دقائشتو أغو هدادان حالك خيبك النقون وحاد خيبك التهي ديباتة دلك